geeriyootay 14 bishii Abriil ay geeriyootay habeenkeedii. waan gartay marka maxaa ku dhacay? walaalo nabad bay nooga tagtay xaafad yar oo halkaan oo aroos bay aaday nabad bay nooga tagtay aqalkeedii way tagtay casho u diyaarisay gurigii hagaajisay safar baan aadayaa ku yiri boorta dhar ugu dirtay meel daarada laba joodar dhigtay daarada iyadoo jiifto ayaan annaga xabadad waa noo dhowaa guriga saddexaad bay naga tahay xabadaan maqalna walaal ma garan waa gartay xabadii haddaan maqalnay teleefon baan qaadanay maamada iyada dhashay ee degan ah baa wacday hadday wacday iyada ay wacday gabadhii nambarkeeda waa la qaban waayey marka hore feeriska horta waxay wacday nambarka wiilka uu ka qaban waayey nambarka gabadha ay wacday waa la qaban waayey hal gabar oo inuu yar haysato xaafada joogtay ee guriga la deganeed bay wacday gabadhaas ay wacday waxay tiri hooyo cabdullaahi baa la dilay xabadaa yeera ma garan cabdullaahi ma gabadha wiilka qabaa la yidhaahdaa cabdullaahi asad baa la yidhahdaa ma isagaa la dilay waa tiri maya hooyo waxaa la dilay ma garan gabadhii baa la dilay maxadaa la dilay mooyaane ninkii lama dilin ba tiri yaa dilay ninkeedaa dilay tiri ma garan waa garta waxaa dilka fulinaya waa ninkeeda ninka qaba waa walaa ninka qaba waaye oo anagu guurinay oo naga soo doontay oo kalgacayl oo keentay ma garan sababta oo u dilay waa maxay wallaahi sabab uu u dilay wax hadda gabadha haddaan weydiinay wax xumaan oo ka dhexeeya ma jirto way tiri farxad bay ku wada joogaan aniga naftirkeeda maqaayadan lahaa buu iigu yimid casirkii anoo dambe la jooga wuu isoo salaamay waxaa dhawaanahan kuma arkin wuu yiri safar baa un socdaa inaan kusoo weydiyaan rabe waayahay macsalaama yidhi allah ku aruuriyo waxaa iigu soo xigtay waa cawadi markaa imaaday cishihii maqrib dhexdoodana hade xabadahaas oo yara walwal aan isaga ka qabnay oo isaga amaa la dila aan lahayna waxaa noogu xigtay gabadhiina la dilay haddaan u tagnana dil falxumaho iyadii ay jiifto maskaxdeeda ay daadsan tahay dhiigeeda dhulka yaaltay waad garan kartaa qofu dadi dhashay nabadka ugu tagay oo macnaha waxaa ii sheegtaa waxaa igu tiray safar inuu aadayo buu u sheegay gabadha allah u naxariiste kadibna aniguba ii sheegada iyaduna wuu ku wargeliyey sooma inuu safar yahay casada oo diyaarisay taallay dharkii oo boortada ugu gurtaa yaalay iyadii joodarigii u gabasho banaanka kuleelaha inay saxdaan gobolaneed joodarigii way ku jirtay ma uusan kicinin darkii ku dilay markaas isaga ma soo baxyo guriga ma ka soo tegay oo dib buu ugu soo laabtay mise intuusan soo bixin buu dilka dhacay maya ilbaabku soo gargaraacayo tiri gabadha guriga la deganeed anigaa ka furayo tiri iyada way huriday gurigiisa u mooday wuu soo baxay haddana in yar buu maqnaa haddana wuu soo gargaraacay waan ka furayo tiri gabadha mar saddexaadkii qoriguu la soo baxay guriga wuu koongareystay iyaduu dul istaagay erey waxaa ugu dambaysa tiri isagoo dhahayo miidaanyo dhega mala haduu malag dhawaaqayo waana kusii daayay artaas guriga imise qof ayaa ku nooleed guriga waxaa ku noolaa iyadii isagoo 3 qol ka deganaa gabar cunug yar haysato iyo ninkeeda wuu maqnaa iyadana uurna yarna way lahayd cunugaas yarna way haysato cunug yar hataa marxuumadu agjiifay waan garta marka caafimaadka ninka wax dilayahay oo gabadha qabay waa sidee waa buuxa caafimaad kaamu qabay annaga de nin nabada caafimaad qabaan gabar ku darsanay nin nabada caafimaad qabana hade ninka gabadhi waa naga wadsay annaga gabar waxaan u geynay yaroo ilmo yar ahayd baan u aroosinay hadda gabar meedna waan soo ceshanay sooma ma askari buu ahaa mise askari ma ahayn ciidamada jubbaland ka tirsan ciidamada jubbaland weliba kuwa ugu sarreeya ka tirsanaa waxa ay sheegtaa wax haba yaraatee xurguf ama isfaham waa ama khilaaf u dhexeeyey oo waayadan soo taagnaa ama geerida gabadha kadib lagu sheegay ma jirta maya wallaahi annaga xumaan xirfadasir hadduu nalkay sheegi jirta wax xumaanoo waxa dhexeeyey ama wax isaga da uurkooda ku jira annaga allaheen allah aroos bay aadoo guri agteena ah meeshaas saarayay gabdhihii ka imaadeen hordeeda u moodaba aqalkeeda bay tagtay ma garat waxaan noogu soo xigtay meeskaas arooska markay aadaysay muxubo allah u naxariistay ninka ma joogo guriga annaga gudaa dad guri degan waayo kolley dad guri degan waayo annagana guri kalaan deganaa marka wixii nin inakisii iyo fariimaha u dhexeey annaga ma garan karno allahu aclam warasuule waayahe maxaa idiin soo baxay markaa baarteen oo gabadha kale guriga la degan iyo familka aad wax weydiiseen wax haba yaraato tuhunoo idiin soo baxay ma jirtaa walaal waxaa noo soo baxay arooska ee aaday reerka arooska ee aaday inuu hadda ka hor foor ka doortay gabadhii diidana ee magaalada kasii boqotay ee ciddaas isaga xurguf uu xumaana uu u hayo ma garan
ma cidda arooska ay gabadha uu qabay u aaday iyo wiilka gabadha qaba ayaa dagaal u dhexeeya muran gabar buu hadda kahor ka doontay gabadhii baa ka tagtay oo ka carartay markuu arooska soo dhawaa gabadhii baa magaalada kusoo noqotay reerkooduna way ahayd meesha arooska qabay ma gabadhii baa la guursanayay mise gabar kale maya walaasheedaa la guursanaya iyadii magaalada kusoo noqotay ma garan waxaa iga warataa muxibo allah u naxariistay qof nuuce ayay ahayd xiriirkeeda ma qof xirxiran ma qof furfuran qof nuuce ayay ahayd muxibo qof furfuran oo social ah dhalinyaro iska ah haddi iska ah ummadii o dhan annaga iska daay soomaali weyne ka dhimatay muxibo soomaali weyn annaga keliya ma nihin soomaali weyne ka dhimatay waayo canugu yaraayo ka geeriyootay ka waran yaa haya cunuga iyada maya cunuga waxaa ahaa maxaa la dhahayay cunugii iyada ma dhalin gabadha guriga la degan ayaa dhashay ma garatay iyadoo ilmo yar hadda uur ay la dhigay ninka wuxuu isku dilay ilmihiisii imise ayay waayo 4 biloodaa la qabay 4 biloodna ilaahay aroos uur loo dhigay waayahay ilaahay u naxariistay waxaa iiga sheekaysaa maxaa dadaal ah ninkii dilka geystay gabadha qabay ee wiilkiinii say yeesheen way soo qabteen khayr allah siiyo wuuna xiran yahay iyagaan u fadhinaa sharciga islaamka ka qabo iyo dawladeena aan ku hoos noolnahay iyaga ka qabaan iyo iyagaasaan dirsana iyagaana ka warsugeynaa wax hadda oo warar hordhaca waad helaysaa ma jirtaa inta la weydiiyey sababta gabadha u dilay wax uu soo sheegay miyaa hesheen oo war ah baaritaan ayay sameeyeen saaka way ii imaadeen aqalkii waan isla tagnay marxuumadda way arkeen joodarigii ay jiiftay jiiftay dhiiggii xinjirihii maskaxda inta way arkeen ma la caasay gabadha mise waa weli waa aasno walaal waa aas ciidamada baaritaanka sameynayo ninka markay la kulmeen ay su-aala weydiiyeen maxaa kala kulanaaba ayay ku dhaheen maya walaal arrinta waaye arrin ciidan ka dhexaysa arrinta ciidankana shacib looma gudbin karo laakiin annaga codsi waxaan ka rabnaa dawladdaas iyagaan wakiilanay iyagaa garab noo ah maxaa la dhahayay iyo shareecada islaamka waxay ka qabtay inka badan ma wadanaa muxibo maxamed guure ayaa la yidhaahdaa markaan aroosinayna waxay ahayd 17 jir 17 jir haddana waa sanadkii 18 oo afartaas bilood ka walaal waxay geeriyootay 14 bishii abriil ay geeriyootay habeenkeedii waan gartay marka maxaa ku dhacay walaal nabad bay nooga tagtay xaafad yaroo halkaan oo aroos bay aaday nabad bay nooga tagtay aqalkeedii way tagtay cashay u diyaarisay gurigii way hagaajisay safar baan aadayaa wuu ku yidhi boortay dhar ugu gurtay meel daaraday 2 joodari dhigtay daaradda iyadoo jiifto ayaan annaga xabadad waa noo dhowdahay guriga 3aad bay naga tahay xabadaan maqalna walaal ma garan waa gartay xabadii haddaan maqalnay taleefon baan qaadanay maamada iyada dhashay oo eedadan ah baa wacday hadday wacday iyadii ay wacday gabadhii nambarkeeda waa la qaban waayey marka hore service horta waxay wacday nambarka wiilka uu ka qaban waayey nambarka gabadha wacday waa la qaban waayey hal gabar oo cunug yar haysato xaafada joogtay oo guriga la deganeed bay wacday gabadhaas ay wacday waxay tiri hooyo